السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا السلام لمنتين بس والواد يا مالي ونايسن هبي ونايسن صبح ونايسن دور ونايسن كل شيء ونايسن أصحاب تعوش صور الواد أصحاب ترجوك سفر صور الواد لمنتين بس وضع الواد لمنتين وايد وضع جعلها إن شاء الله مركل فيديو عصب إن شاء الله جانك تقوى شيني سبسكرايب لايك شير كم صاحبين الواد قادة مصد ايه سبسكرايب تقوى شير نو لايك رير نو شير قرير لمنتين مستي لمنتين وضع جعلها إن شاء الله مركل برنامج كي فيديو عصب برنامج كيني إلى التالي إن شاء الله هم ما أنتم الحين قصوا جرتي فرين تا حكم لابتي السلام عليكم وعليكم السلام ولاشي وعليكم السلام وكم خالي مقعيو وعبد السمد وحان كنو له دلك جرمني وحان قصو وحان كنو له دلك جرمني وحان جرتا قصو ايو دعذي ولي بقى أحمد أدو حان بضل لكن هدا يكا بكسدي وحان ربا إن شاء الله نمو دسهم على الشير كريو وحان كبلا شيء قصو برباري بقال ذا waxaan ku dhashay ugu soo barbaarad Puntland gaar ahaan buu yiri magaalada Boosaaso waxaan hay arday wax ka dhigana mid ka mid ah dugsiyada dhexe ee magaalada Boosaaso waxaan iska baranay aalada Nimbuska la wixii tahay aalada Nimbuska waxaan iska baranay gabar ku nool Germany waliba ay maxay tahay 2010 buu yiri حب جوكت دالك جرماني وها ماشنا اسكبرا نماشنا كود حريري جرني سان ود حريري جرني مركب وحين وحين دد ولالا اول باصحاب كود حريري جروب اسكرا برتي لكن مركب دمحن بدلني اصحاب جعل اي وناك وحو يري سيدان او اهين دد اسكو فرح سنبا مركب دمحن كود اني سجور سنو لكن وحي او تريبو يري هادي اد اربتو بولي باد او فرح سنبا واد رجي اقلادها واينا دسو تاريبتا دالك جرماني اسلام مركب كما انا لابلابين بو يري waxaan u qalab qaatay sidaan ku tahriibi lahaa waliba xilligaas iyadoo ahayd xilli aad u xun dadka dhalinyarada dhan ay wada tahriibayaan qaar ku dhamaaday Yemen iyo qaar ku dhamaaday wadadaasba Libya isla markii waan soo tahriibay waxaan soo jifjiftay lacag reerkayga lahaa waan soo xaday waan soo tahriibay waxaan imid Ethiopia waan ka soo tagay waxaan imid Sudan Sudan markaa imid waxa ay waday buul mukhalasi waliba iga cangeliyay magafe isla markii maayso ayuu ka bilaawday shidadii waalidka ayaa la soo wacay lagu yiri lacag adag laga qaaday lacagihii bay dhiibeen haddana magafa labaad dal ii dhiibay waalidka waa la soo wacay lacagihii bay dhiibeen markii saddexaad waxay ii suurtagashay inaan Tripoli tago weliba meeshaas aan ka heli doon doonta ayaan raacay laakiin dhibaatadu weli halkaan ayay ka dhacday doontii markii aan raacay markii doonta muddo saacadii bar markay ku jirtay biyaha oon ka soo tagnay Tripoli oon meeshii aan rabnay aanan gaarin bay doontii ku halaawday badda dhexdeeda isla markiiba qof kasta wuxuu noqday nin walba naftaa meesha ayaan ku silaanay marka dab waxaan badbaadiyay maraakiib laga leeyahay dalka Talyaaniga sida ayaan ku soo badbaadnay sida ayaan ku galay Talyaaniga silac dheer iyo xariir dheer kadib Talyaaniga ayaan tagnay Talyaaniga markii aan tagay Talyaaniga isla markii waxaan qof safar ku taagan yahay ma aanan sii joogin isla markii waan ka gudbay waxaan u gudbay dalka Germany markaan u gudbay waan wacay gabadhii markaan Talyaani ka baxay ayaan wacay waan u sheegay inaan Talyaani joogliba aan soo baxay hayabay ugu tiri laakiin nasiib darada jirta waxay tahay habeenka aan dalka Talyaani aan ka soo habeenka aan Talyaani ka baxay buu ayadan ahaa aqalgalkeeda iyo guuriskeeda waa ka soo baxay waxaan imi Germany taleefankeedii waan wacay taleefkeedu wuu xiran yahay meeshii meelii aan kala xiriiri jiray dhan wada deesay yihiin isla markii waxaan bilaabay daal iyo silac is xariirba markii waxaan galay kam waan is dhiibay meeshaan iska dhiibay meeshaan joogay laakiin muddo kadib waxaan sawirkeeda tusay wiil ka mid ah dadka degana wiil ayaan weydiiyey ayaan ku dhahay gabadhaan ma taqaanaa weliba aqoon ma u leedahay sawirkeeda markii aan tusay wuxuu igu yiri aqoon uma lihi laakiin waxaa laga yaabaa meelaha Soomaalida ay ku shaahaan in aad ka soo heshid isla markiiba waxaan u qalab qaatay sidii aan ku heli lahaa meel kasta oo Soomaali fariisata ayaan tagay weliba waan soo raadiyey laakiin waxaan helay aqbar aan aad ii farxad galay weliba muuga igu beertay isla markiiba odayaashii mid ka mid a sawirka markii la tusay wuxuu yiri waan garanayaa guriga nambarka noocaas ayay degan tahay ee u tag wiilka ayuu adreska u sheegay aniga adres ma garanay waayo markii ayaan is dhiibay laakiin wiilka ayaa iwaday oo igeeyay adreska iyo tilmaama isla markiiba adreska ayaan tagay laakiin adreska markii aan tagay iridinkaasaan uga garaac waxaa iga furay nin ninka markuu iga furay waxaan ku yiri hablaaya ayaan rabaa wuxuu ugu yiri hablaayo waa lagu wacayaa hekaale waxay gurigii ka soo baxday gadaale ayadoo aanu wadan wax xijaab ah welibana jirkeeda qayb ka mid ah qaabin yahay isla markiiba gadaal ayaan u istaagay markay aragtay xijaab bay doonatay
markiiba way ii imaad waxay igu tiri maxaad rabtay waxaan ku yidhi soo ima garanaysa waxay igu tiri markuu garana isku keeshee marka ayaan isku sheego aan yidhi hebel ayaan ahay waxaana hebelka kuusoo tahriibay ee ku jeclaa markii waxaa hadalka qaatay ninka qaba oo igu yidhi qof soo tahriibay ayaa tahay qof daalan ayaa tahay orod meesha ka tagay yaanan booliisku ku wicin qofkani waa xaaskayga habeen afraad iyo habeen shanaad ayaana aqalgalnay meherkeenuna beri hore ayuu dhacay laakiin habeen shanaad ayaan aqalgalnay isla markiiba waxay ii noqotay mid kurba igu beerta iyo xanuun waayo marka yacni marka lama hirawaa marka intuu safarka soo ahay uu muxuu tahriib iyo islaac kusoo jiray laakiin aqalgalkooda wiilka marka uu raadinayo afar habeen koor ayaa aqalgalay laakiin meherkooda ayaa horeysa uu sheegaa meeshii ayaan waxaan ku noqday lugihii dhanba barfi noqday anay korkayga dhanbaa wada dhididay wiilka ayaa garbaha iga soo qabtay meel ayuu igeeyay wuxuu igu caawiyey biyo isla markiiba waxaan ku ihi igey meeshii aan ka imi meesha ayuu igeey xeradeydii ayaan ku laabtay meesha ayaan joogay waxaan soo maray dhaawacaad xanuun badan weliba 2 sano oo u dhigata 20 sano waxaan ku joogay silac iyo saxar xitaa marmarka qaar waxaan raadinayay sida aan ugu soo laaban lahay soomaali waayo qofkii aan intaasoo dhibaato aan nafteyda usoo gelin misna jarmalka markii aan gudaheeda soo galay la aqal gasho intaan tahriibka kusoo jiro la mahriina waa dhibaato isla markii waxaan go-aansaday inaan isaga soo tago dalka jarmalka laakiin asxaabteyda ayaa igu waaniyeen in aan marnaba aanan rajo dhigin horena aan u socdo si aan u guuleysto waxaan ku fakaray in ayada dhanba aan nolosheeda iloobo oo aan wax kasta oo xusuuseeda iska tirtiro sabir kastoo aan ka hayna aan iska dhilaad garay saas ayaan xusuuseeda ku iloobay 2 sano kadib markii aan xerad kasoo baxay weliba markii guriga la isiiyo aan xerad kasoo baxay 2 sano kadib waxaan isbaranay gabar siriyaan ah welibana degan dalka siriya siriya oo waagaas dhismeed wuxuu yidhi gabadhii markaan isbaranay waxaanu sheeko dheer kadib waxaanu ku heshay inaan isguursano gabadhii ayaan guursaday hadda waxaan ahay aabo leh 4 ciyaal ah weliba 2 wiilo mataana iyo 2 gabdhood oo mataana alxamdulilah waan ku faraxsanahay nolosha hadda aan haysto waxaan mar kasto ka shalaayaa oo aan ka xumaadaa dhibaatada iyo silic aan soo maray laakiin haddana waxa keliya aan ku ilaawo waxay tahay nolosha iyo reerka ugu faraxsan oo aan haysto iyo owlaada iyo xaaskay jecel intaasoo ay tahay haddana mar kasto waan xasuustaa waayo dhibaato ayay ii geysay nabaradii qalbigana welima ay sarraysan xitaa 20 sano haddii kasoo wareegto marnaba lagama yaabo dhaawac ii geysata in aan ilaawo dhammaan ummada soomaaliyeed iyo qof kasta oo soomaaliyeed dhalinyarada wiil iyo gabarba waxaan rabaa inaan u sheego qof aad sugaansanaysa markuu ku yihaahdo iisoo tahriib weliba iigu umow halka aan joogo ogaa qofkaas inuusan kuusoo wadin wax natiijo ah iskunadii qofkaas inaad ka fogaatid inti aad ka fogaan kartid noloshaada waayo markasta aad la sii socotid waxaad la kulmi doontaa nolol aad u xun qofka ku jecel asiga ha kuugu yimaado barta aad joogtid ee maha inuu kuraahdo iisoo tahriib asiga asoosan soo tahriibin hadduu awoodo inuu ku imaado weliba tigidi diyaarad kuusoo bixiy maxaad diiday inuu asiga si raaxale kuugu imaado intaad adiga si silac leh aad ugu tag laheyd dhammaan dhalinyarada waxaan ka waaninayaa tahriibka iyo qof aysan si fiican isku baran weliba aysan isku deegaan ahaan jirin welibana ay isku meel kusoo karin in aad u tahriibto taas digniin ayaan idinka siinaya dhammaan ummada soomaaliyeed waad mahadsantihiin asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalkay horta waa ku hambalyeynayaa maadaama ata aabo soomaaliyeed ciyaal qurux badan aad leedahay hambalyo marka hore insha allah ilaah waxaan ka baray in dhaawac huru qalbigaasu gaarin in weextaada kuuga dhayo taas waa taas talabaad aad tiri yacni markii intaan sii tahriibka aan ku jiray guursatay taas waa wax in badan dhaca gabdho badan oo la yidhaahdo soo tahriibayo dalka yurub imaada waan ku guursanayna markii ay tahriibaan oo silac ay maraan in raggii ay naaga kale ayagoo qaba ugu tagaan iyo wiilal ayagana markay tahriibaan dumarkii oo la qabo weliba reera oo guri degan ugu tagaan taas horta waa wax ka xika noqota yani bulsha soona dhexdeeda wax iska normal ah laakiin insha allah ilaah waxa kaan rajaynaya guul nolaha qalbigaada kaaga dhayo in aad guuleysat weliba aad noqotid qof aad u guuleysto oo familigiis iyo noloshiis ku guuleystay qof kastoo soomaaliyeed waxaan kaga digayaa in aad u tahriibtid qof aad wandhi isbarateen qofka wandhi isbarateen waxaa ka haboon hadduuba awoodo in asiga tikid uu kuusoo jirto in asiga uu kugu yimaado deegaanka aad degan tahay ama magaalada aad ku nooshay ee maaha in adiga bara iyo bada iyo buura inaad u jeexdid insha allah qisaintaan kusoo gabgabeynaynaa insha allah ku mahadsantihiin daawashadiina janaag subscribe-kiisa like-tiisa share-tiisa insha allah
qofkii raba inuu qisii la soo daago ha igu soo qoro facebookgeyga, facebookgeyna soo saaraa, iyo barahayga bulshada inshaallah. Dhammaantiin waa mashatii, dhammaantiin waa idin jeclaa, dhammaantiinba. Peace out, love.